الله أهدي أبدي سلامي يا شعبي قصوامالي البيل كستي تشوكتان با قوب كستا إيحلي كستا إيدي طايبة وحن لغين إن الحسيي سدين سنين سدية لاتن قوريد كسو قورتي كسو قوريكتي إيجي كان قارنكا إيهر جيسا عدينو إيار خيقنو موسى واحد مدى تيو وفتي وغي بعدين تلتيقى يجبوتي با waxaa haddana moodaysay meel aroos oo aan looba sii diyaar garoobay dadkaas ee madaxda ay kilika shanaad iyo jabuuti ka yimi sidii wax loo tusi lahaa ama dhowla tus loogu samayn lahaa qaab dhismeedka ciidanka iyo ragga hoggaaminaya iyo saraakiisha ciidanka qaababka yihiinba waxaad moodaysay meeshaas meel kala daadsan oo wax weeye hadday tahay dareeska sitaan oo kala kaankaan ahaa iyo hadday tahay يعني قاوفك يعني عيدا ولي يهي ويهي في جناتي أنا بدنا أنا كتيرين وهو يهي أنا هاي با تد و عربي سنة هيغن هاي ان تد جاد مدين حافظه يهي تد إصاح و إسكرار يهو قوي سكولي يهي مشكو كل بان وهو يهي مكو موسى بيحيي سيسو سلام يوحد مو سيسي خلاداتسان وهاف لهين وعيدان لهين ونظام السلحياء waxaa muddo dad isku reera oo xaflad wada yimuun bay way kaayeen dadkii wax weeyahay tarihii new booliska iyo tarihii ku xigay kibireeska jabuutina waa daawanayeen waa wax la yaab leh taasi taas ahe haddiinu soo qaadno khudbadii muuse meesha ka akhriyay waxay ahayd khudbad kala daadsan oo ay ku jirto yacni basar xumada meesha ka muuqata uu dareensan yahay yacni caqal xumadiisa iyo sida dadkan shaqadoodu ay tahayna uu halka muraayadu iska daawaday yacni habdhaqanka foosha xun iyo waxaan ku leeyahay kala daadsanaanta iyo dareys xumida intaba meeshay ka muuqdeen hadalkiisii isagu uu isdhegeysanayay oo waxa weeye aan uga socon boofleeniba ku jirta hadalkiisii kasoo baxbaxayiisi uu dhegtiisa u maqashay iyo kelibadi isagu leeyahayna taasina way ka muuqatay wax ka muuqday odaga muuse bixiyey isagana daal badan oo tacab iyo daal badanna waa ka muuqday yana meesha waxaa ka marhneen da-da yana waxaa meesha ka marhneen canaan intaas waxaweeye dadka waxgaradka ah ama dadka maamulka la saaxiibkii ay usoo jeedinayaan intaas aanu dhibo u dhigayn laakiin iminka uu dareemay waxle waxay dadka kula hadayeen oo dhan ayuu u eekaa marka meeshaas waxa ahayd meel fashilan oo macno aroos oo kale ahayd oo kale wax weeye dareys lama xirin oo lama xusin layskama ilaalin dadkan kale ee nooga yimi jigjiga iyo jabuuti bindaal lama eegin in lasoo jiito yacni wax weeye habku yacni xitaa kuwa wasiirada gaashaandhiga sheeganayay noocay yihiin wax weeye nooc kale ahaayeen dadkii xilkaa ku haboonaa meehayn waxa kaloo taliyaha ciidanka isna oo nuuxtaani oo isna ahaa nin waxaad moodaa gur ay leeyihiin joogay u hadlayo oo kale oo iyo wuxuu ka warhaya midna aanay jirin oo yacni in yaroo oo kooxa un aad moodid inuu la hadlayay marka waxay meeshaas sharafdara ka muuqatay waxa weeye xusno kama muuqan laakiin meeshaasi waxa weeye waa fashalantay meel waxa weeye dadkii laga ilaaliyey haybadda u lahaa ciidannimada ama haybadda saraakiilnimada u lahaa midna aanay ka muuqan baheyd dad xayeesho dagaalkii labaad laga soo ururiyey la abaal marinayabaad moodaa inay meesha fafadhiyeen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu